أصحابي وحان إذين هينا شيكوين قصل بدن فضلا نلجوغا إلى دماتك شيكا دا كوباد عاشا لول أو أحيد قبر تدوبو سنو جرأة أو قربها لغا كيني أيا مالين أبكو وغيت جمعالي كتري أبكو مانتا وحان سو أركي وان بور سو وطو دادكي أيا كو قصلي قبدي أبكو وغي أيا كو يري واتكا غر درنتيين ilmuhu wixii ay arkaan ayay wax ku tilmaamaan sawtii ayaan hore abtigeed iyo adeerkeed oo iyana qurbaha ka yimid ay wateen boorsooyin gabdhood oo xabadka u saaran carruurta ayaan lagu qoslin haddii ay wax ku cabiraan wixii ay dadka waaweyn ku arkeen boorsaday adeer iyo abti oo xabadka ku wato ku arki jirtay ayay ka cabirtay wanka xamaalkiisa sheekada labaad haweeney ayaa telefoonka ninkeeda waxa ay ku aragtay magacyo badan oo ah haween kale oo uu la xiriiro haweeneydii ma caroon ee magacyadii haweenkii ayay kala bedeshay caasho waxa ay ku bedeshay canab faadumana farxiyo ayaana waxay ku bedeshay nuur dhammaan magacyadii way isku wada bedeshay ninkii marka uu rabo in uu waco caasho waxa uu ugu yeeraa canab isaga oo leh canab baby I love you faadumo ayuu fariin u qoraa isaga oo leh farxiyo ii imaad haweenkii saaxiibadii hore ahaa dhammaan waa ka caroodeen haweenaydiisii horena way ka aamin baxday isaga oo yaaban ayuu isku dayay in uu maslaxo xaaskii kelmad ma dhihin laakiin indhahay uga jawaabtay sheekada saddexaad oday guure oo reer guri-eel ahaa ayaa diyaarad raacay markii ay hawada gashay ayuu yidhi dhulka ma joogo oo gacantii tolkay waa ka baxay gacantii ilaahayna ma gaarin oo toddobadiisama waa iga sareeyaan yaa ku yidhi reer guri ceel meel aan alla joogin ayaa jirto sheekada afaraad haweeney qurbaha ka timid ayaa iyada oo makhaayad ku dhex jirto waxaa agteeda ka dhacay qaraxiisoobe waxaa loo tagay iyada oo aan waxba gaarin oo qol dumay ku dhex jirto oo fikiree waxaa lagu yidhi maxaad ka fikiree waxa ay tidhi waxaan qurbaha uga soo tagay ninkaygii oo i leh aan ku raaco ana waan ka diiday markii qaraxu dhacay ayaa xasuustay hantidii aan qurbaha ku wada tacabnay in geeridayda kadib uu guri soomaaliya uga gadan doono oo xaas kale uu ku guursan doono haddii uu isoo raaci lahaa waan wada dhiman lahayn bal maxaan uga diiday in uu isoo saaco ayaan ka fikirayay ogow xoolihii ay xaaskaagu kula tacabtay keligaa malihid intii ay kula joogtayna kuwii aad keligaa tacabtay keligaa malihid sheekada shanaad wiil reer xamar ah ayaa waxa uu guursaday gabar reer mudug ah muddo kadib ayaa waxa u yimid walaalkeed walaalkii ayaa ninkii ku yidhi hadday waxba naga garan maysidee gabadhan oo xamar iska joogta ayaad heshay gabadhan aabeed ragnimadiisa haddii aan kuu sheego waxa uu ahaa aa dhalay toban rag ah ayaa gacantiisa ku baxday oo aan diyana laga dhiibin geel uu dhaco maahinakiisa weligii lagama dhicin waxaa kale oo joogo walaalkeeda noogu weyn waa nin bahal ah haddii aad aqoon lahayd abtigeed axmed waraabe iyo adeerkeed xasan libaax waad yaabi lahayd waxaa intaa ka daran awowgeed cabdigood wiilkii reer xamarka oo yaaban ayaa si hoose u yidhi macbuudka ilayn dugaag ayaan guursaday qaraabooy xididka ha lays fahamsiiyo wixii nin ka faano nin kalaa ku faano sheekada lixaad nin mooryaan ahaa ayaa masjid xoog ku qabsaday ayaa waxa uu jeclaa in uu keligii aadaamo salaada mar kasta maalin ayuu ka soo daahay salaadii makhrib nin kale ayaa aadaamay markii uu yimid intaan salaada la gelin ayuu yidhi yaa aadaamay shib ayaa la wada yidhi bistoolad ayuu la soo baxay waxa uuna yidhi car waa ninkii aqima salaada xaafadda habeenkaa makhrib lagama tukaan soomaaliya dad ayaa rabo in ay keligood aadaamaan aqimkiina uma ogolo jamaacadda ka warrama